بسم الله الرحمن الرحيم عشر كان وحينو كسوق آدان دونا برايم انتري بوكيسكا سيدا مقع عشر كا إنوغا موقتانا وا بوغاك تاكوواد اي وحلقليو أما لغو ريكورد غرايو ترانسكشنسكا كدعا بسنسكا دحديسا فضلا سبسكرايب تهي لاونا سي آناي إدين دافين فيديو يدا طنبه هاتابا وحين او باهان نهاي ان اينو بارانو بوغاك تاس برايم انتريغا يو سيدا وح لوغو ريكورد غره يو بسنسيا دينا وحينو كو عرقنا داي بوكيس كلادوان او اينو غلينو ترانسكشنس کا مركا اوغو هرايسا كا اوغو هرايا اي اينو هايسانا وا سيلس داي بوك او لوسو غابيو SDB سيلس داي بوكا وحا لوغو ريكورد غره يو credit sales ka customers ka ordan si kale hati aynu dignana wa invoices ka ordan e aynu siinay credit customers ka sales day buuga waxa lagu list kareya invoices ka loo dirayo ama la siiyay customers ka amounts ka laga doonayo iyo transaction date ka oo si daily ah ama si weekly ah la isku ururiyo customers ka isku midka ah transaction iskooga oo la isku geeyo marka sales day buugu waa liisaska invoice-yada loo diray customers ka si daily ah ama weekly ah ama bille ah taasina waxay ku xiran tahay seeska business-kaagu uu leeyahay imekana waxaynu eegi doonaa sales return day buugis halkan waxaa lagu liis kareeyaa dhammaan wixii la soo celiyay ee credit sales aha marka ay customers ku ay doonayaan in ay wax soo celiyaan amba ay iska yareeyaan creditiska lagu leeyahay waxaa lagu liis kareeyaa sales return day bookiska marka waxaa lagu record gareyn doonaa dhamaan credit notice-ki loo diray credit customers-ka marka credit notice-ku waxa yareysaa qiimaha invoice-ka oo credit notice-ka waxay opposite isku yihiin invoice-ka credit sales-ka imekana aynu u nimaadno purchase day book sidoo kale waxay isku mid yihiin sales day book-ga waxaynu ku liis kareynaa purchase-keeni aynu soo credit kareynay oo dhan ee aynu ballan qaadnay in aynu ku bixino waqti yar oo kooban kadib marka waxaa dhammaan lagu record garayn doonaa credit suppliers keeni si kale hadii aynu u dhigno waa dhammaan invoices ki laga helay credit suppliers keena invoices ka laga helo credit suppliers ku waxay badisaa inta laynugu leeyahay ama payables ka hadii aad xasuusataan sidoo kalena hadii ay helaan credit notice suppliers ku si aynu u yareyno amounts ka aynu siin lahayn suppliers ka waxaynu ku liis garayn doonaa dhammaan wixii aynu ku celinay markaasna waxaynu heli doonaa credit notice purchase return book-keena waxaana lagu record garayn doonaa wixii aynu celinay credit purchase ka ama si kale hadii aynu dhignana waa dhammaan credit notice-ki aynu ka helay credit suppliers ka waxaanay inaga yareynaysaa amount-kii suppliers ku ay inagu lahaayeen hakana warwarina waynu arki doonaa dhammaan day bookiskan oo dhan isaga oo aynu gooni gooni u sharxi doono laakiin imika waa faahfaahin guud ahaaneed oo aan soo koobay uun buugaagta kale ee brem intari bookiska ka mid ahi waa cash bookiska marka waa in aynu lahaanaa cash payment book waayo ban ledger account ku aad ayuu u weyn yahay oo uu u dheeraadaa marka waxaa fiican in aynu dhigno paymentskeena oo dhan meel qudh ah markaana aynu ku boos garayno totalka paymentskeena ban ledger account-keena markaana cash paymentska waxaa lagu record gareeyaa dhammaan paymentskii uu sameeyey banku paymentiski suppliers-ka iyo paymentiski expenses-kuba waxay wada tagi doonaan cash paymentis book isaga oo uu barbar socdona cash purchase-ku sidoo kale
cash recipti buku waa liiska dhamaan lacagta banka inoo taala. Marka waxaynu ka helaa lacagta customers-keena oo aynu kaga helo lacagteeni aynu wax kaga iibinay amba dakhli kale oo inaga soo galay xagga bank. Taas oo aynu ku liiskareyno cash recipti book. Biti cash book. Waxaynu ognahay in cash bankeenu in uu yahay cash payment iyo cash received book. Hataba biti cash book waxay noqonaysaa cash on hand keena amba cash ka qacanta aynu ku hayno. Markaana waxaynu uga baahanahay in aynu waxyaabaha yaryar ku qabsano kuna hagaajisano si ay hawshu u sii socoto oo aynay u istaagin marnaba. Marka dhammaan wixii aynu ka helay ama aynu ka bixinay cash on handka wuxuu tagi doonaa biti cash buuga. Marka waxaynu soo aragnay credit sales, credit parties, returns-ki, payments-ki iyo receipt-ki oo lagu soo liisgareeyay day buugiska. Dhammaan transactions-ka kale oo dhammi waxaa lagu booskarayn doonaa journal-ka sida depreciation-ka, in recoverable debt-ga, allowance receivable-ka, accrual-ka iyo prepayment-ka. Dhammaan transactions-kaas aynu u soo dulmarnay sida kooban waxaa lagu record garayn doonaa ugu horeyn journal-ka, kadibna waxaa lagu booskarayn doonaa ledger account-ka. Casharkan fogaskeenu muu ahayn run ahaantii journal-ka, laakiinse fogaskeenu wuxuu ahaa prime entry book-iska, waayo journal-ka waxaynu ku soo aragnay casharadeennii hore. Casharadeennu waxay ku sahabsanaan doonaan book-is of prime entry, sidoo kalena waxaynu doonaynaa in aynu ogaano sidii ay book-is of prime entry-sku u shaqeeyaan. Casharka casharkan ku xigana waxaynu ku soo qaadan doonaa isha sida sales day buugu u shaqeeyo.